tuulada daanyeeray oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa laga hirgeliyey ceel biyood oo ay qodeen walaalaha reer Joomow. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintaasi soo koobaya. Mahadda koowaad waxay u sugnaatay Allaah subxaanahu wa tacaala oo suurageliyey reer daanyeeray inay biyahani ka cabaan ceel ay qodeen ilma Joomow. Mahadda labaadna waxay u sugnaatay ilmaha reer Joomow oo suura geliyey in dadka ku nool tuulada Daanyeeray ay cabaan biyo nadiifa oo macaan. Dadka ku nool tuulada Daanyeeray waxa ay biyo la'aan ahaayeen ku dhawaad sanad, waxaana ceelkani uu ahaa mid horey u qodnaa balse biyo laga waayey. Gabdhaha reer Joomow ayaana waxay u soo wakiisheen barnaamijka Shaasha Care si loogu qodo ceelkan, isla markaasina biyaha ceelkani ay si lacag la'aana ku cabaan dadka ku nool tuulada Daanyeeray. Gabdhaha reer Joomow ayaana ceelkan u waqaftay eheladooda mootan. Qaar ka mid ah dadka tuulada Daanyeeray ayaa uga mahad celiyay ceel biyoodkani la qoday ilma Joomow oo ahaa kuwii suurageliyey in ceelkani la qodo. Alla ka sokow, ilma Joomow waa mahadsan yihiin boqolkiiba boqol. Ceelkii Shaashaana loogu soo dhiibi waa naloo dayac tiri, waana ka caboohaynaa. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Ilma Joomow aadashi waana maa la qoday, waa mahadsantihiin, waan ugu mahadcelinaynaa, biyaan ku dhaansanaynaa. Maanta waan ugu farxsannahay biyo la'aantana haysi. Maanta waa ku biyo dhaansana walaalkayna Shaasha, waa u mahadcelinaynaa, waa mahadsantihiin. Walaalahayni oo dibadda jiray reer Joomow, waxaan ugu mahadcelinaynaa ceelkan inoo dayac tireen oo walaalkayna Cabdishakuur Shaasha ay macnaha u soo xil saarteen. Aad baan ugu mahadcelinaynaa ilma Joomow iyo Cabdishakuur Shaasha oo na soo gaarsiiyey arrimahaas. Alxamdulilaah, haddana waxaan u baahannahay intii tabartooda karaamkooda wax inoo qaban karaan walaalahayna reer Joomow inay haddana sidaas iyo mid la mid ah ay wax noogu qabtaan. Ilma Joomow waxaa ugu mahadcelinaynaa ceelka inanoo dayac tireen oon biyaha ka cabayno. Khayr Allah siiyo, maasha allah oon aana haya. Hadda waa u mahadcelinaynaa walaalkayna Shaasha, waa na soo gaarsiiyey ceelkii. Hadda biyaan ka dhaansanayna, waa mahadcelinaynaa. Khayr badan allah siiyo. Ilma Joomow waxaa u mahadcelinaynaa inay ceelkii inoo dayac tireen oo u mahadcelinaynaa walaalkayna Shaasha. Waxa weeye ceelkan ayaa ma arta maxaan ku raadaa muddo badan naga dayactir xumo ay naga haysay oo haddii Ilaahay kuroon yahay biyo la'aan nagu haysay ceelkii asaga ahaa. Haddii Ilaahay kuroon yahay ilma Joomow ayaa Ilaahay noo soo diray mahadi ha ka gaartay Ilaahay mahadiis. Ayagana waa ku mahadsan yihiin iyo walaalkeenna Cabdishakuur Shaasha. Ilaahay ajri xasanaad iyagana ha ka siiyo. Annagana maanta haddii Ilaahay kuroon waa ku noolnahay oo waa ku nimcaysannahay oo biyihiisaan cabaynaa. Waatan haddeer ma arta maxaan ku raadaa nusac ka bacdi biyihii laga dhaamiyey la aroortay oo maanta haddii Ilaahay kuroon lagu dhaqmaayo dad badan baa u oonnaa. Sidoo kale waxaa jira ceelal badan oo ma arta aan tabarna aan u la'nahay oo iska biyo la'aan ah oo dayactirna u baahan. Yacnii walaalkeena Cabdishakuur boqolkiiba boqol waa uu ku mahadsan yahay mas-uuliyaddii lagu soo wareejiyey inuu haddana si nidaamsan oo habboon oo qiimo leh u wareejiyey. Waxa weeye mas-uuliyaddaas ayaga waxa macnaha uu ku wareejiyey dhaqaalihii loo soo dhiibay ayuu masaakiin yacnii u baahan biyo ayuu uga dayactiray ceelkii. Ceelkii maanta waa kan oo la cabaayo, waa kan biyihiisa lagu nastay, waa kan biyihiisa lagu hareed gooyey. Marka sidaas daraaddeed haddii Ilaahay ku run yahay annagana waxa weeye Ilaahay baan ku mahadinaynaa, kabacdi ilma Joomow waan ku mahadinaynaa, kabacdi walaalkeena Cabdishakuur Shaasha baan ku mahadinaynaa. Barnaamijka Shaasha Care ayaa ugu baaqaya muslimiinta ku nool dunida dacalladeeda gaar ahaan kuwooda ku hadla afka Soomaaliga inay isha ku hayaan dadka dhibaataysan ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kuwaasi oo dhibaatooyin ku qaba helitaanka biyo nadiifa iyo goobo caafimaad maadaama dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayna helin cabidda biyo nadiifa iyo weliba goobo caafimaad oo ay tagaan marka ay cuduradu asiibaan. Waxaana sidoo kale barnaamijka Shaasha Care uu farayaa ummadda muslimiinta inay ka faa'iidaystaan fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan kuna baxsadaan sadaqaadkooda cidda ay ku waajibtay. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.